بقر عبد الرشيد بقر عمر يا بالمرنوي سوكو جيرا لعقو يا هديه ده كلا دوان قدون سيا ارده توبر وغا سعود كلوج كا سيتي كود كاسو اي وحبرشا دي سيسكا كاشان ايان ارو كاركسن ارغانيسيشن يا كلوج كا سيتي كود ارده ده انو لغا سوكلا وروشيد ديگا ناكا ترسن قبل كباري اينا بها يا عافيمات كا جيران وحامداشا ارديدا حديدها لغو قدون سيه كسو قيب غليب قدوم ياها كولاج كا سيتي كود مداح كسو عطي اروكو ارغانيسيشن يا مداح كلاو كسو عطي كولاج كا سيتي كود سيدو كلا واحا قوب جوغ ها قار كاترسان معلمين تا ارديدا وحباري وغو هورين وحا هالكاسي كاها لقار كاترسان مداح دا معاد كا سيتي كود يا اروكو اراكسان ارغانيسيشن وحاين بغر كوغا مهاد عليين دي رقلين تاو لقرب تاني هاي ارديدا runtii sharaf aan la soo koobi karin iyo buug iyo maamuus beeno tahay maanta inuu maartay soo boqdo boqor Cabdirashiid saaxiibkay oo anagu maartay yaraantaydi aan isku soo lahaan jirnay sayid maxamuud ba saaxiib gaar ah aan hayo runtii waxay muujinaysaa boqorku inuu maartay inuu bulshada maartay Soomaaliyeed u adeego qayb ka noqdo horumarka wadanka ka socda waan dhalin yar runtii oo aan u yiraahdo su'aal gujiyo maaragtay waxa barashadana ku fiicnaa dad ka jecel oo maaragtay rin xariis baan oo maaragtay dadka aad maaragtay u tixgeliya ah uu ku mahadsan yahay maanta inuu maaragtay ururkii aragsan iyo ardaydii barnaamijkii loo qabtay halkan oo ahaa umulsooyinka maaragtay caafimaadka inuu maartay qayb ka noqdo oo maaragtay dhiri galiyo ogaado xaaladooda maaragtay wixii ku geysan karo iyo maaragtay wixii idea iyo fakar uu maaragtay ka bixin karo ee ku soo kordhiyo sidoo kale to waxaan sidoo kale to waxa weeye amaanan jaamacadda City College oo runtii barnaamijkan iyaduna wax badan ka qayb qaatay gabdhaha umulsooyinka ay aragtay gacanta ku hayso hadda muddo laba bilood iyo bar hawshan ku jira waxa weeyaan oo aragtay gacanta ku hayso runtii inaad badbaadiso qof waa wax aad u qiimo badan waxa ugu wanaagsan inaa waa qof wax barto waxbarashadaasna ay noqoto waxbarasho wax lagu badbaadinayo runtii deegaan gabar kasta deegaan bay ka timid deegaankaasi waxa weeyaan loo baraya dibna iyada ay u laabaneysa deegaankeeba oo shaqeynaysa runtii waxa weeyaan waxa rabnaa sidoo kale barnaamijkan markaa waa barnaamij noo gaara oo boqorku maanta nagu soo booqday maanta jaamacadda City Code qaybta kulliyadda caafimaadka isagoo booqasho dabcan muhiim ah oo aan hore u dhicin ku soo booqday jaamacadda uguna kuurgelaya tayada waxbarashada iyo horumarka community-ga lagu sameynayo marka waxaa jira dabcan qorshe khaas ah oo maanta halkan inoo yaalo boqorku uu rabo inuu dhiirigelin ugu sameeyo gabdhaha community assistant midwifery-ga ah ama kaalisooyinka umuliso 12 gabdheed ay gacanta ku hayaan organization-ka Erickson Health Organization qorshaha waxbarashana ay fulintiisa leedahay jaamacadda City Code oo runtii aad ugu ammaanan sida ay qorshaha u fuliyeen ama ay u wadaan marka arintaas waxa weey arin aan runtii aad ula dhacsanahay sidoo kale gudoomiyaha ardayda tababarku u socdo ayaa mahadcelin u jeedisay boqorka raxmatullahi wa barakatuh waxaan halkan uga mahadcelinayaa boqor Umar boqor Cabdirashiid boqor Ismaaciil waxaan leeyahay soo dhawow boqor waxaan noo tahay farxad aan la soo koobi karin inuu boqorku ma soo booqdo maanta maasha Allah baan leenahay boqor soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsanahay booqashadaada aad iyo aad dhamaantaya waxaan ku hadlayaa ardayda loo tababarayo midwifery-ga anigoo ah gudoomisada waxaan leeyahay soo dhawow boqor soo dhawow waana kaaga mahadcelinaynaa aad iyo aad ugu dambeyn boqor Cabdirashiid boqor Umar ayaa waxa uu ardayda u jeediyay hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jiray waxauna u ballan qaaday inay mar walba la garab istaagi doonaan dhiirigelin joogta ah salaan kadib waxaa farxad aad iyo aad u weyn oo aad u qiimo badan ii ah inaan munaasabadda aadka qurux badan aan ka soo qayb galo inuu ka imaado waxa ay tahay sharaf iyo dhiirigelin waayo caafimaadku waa bulshada
laf dhabarteeda sidaan ognahayna deegaanada ay barnaamijkan aragsan ay ka fuliso waa deegaano horey looga tagay oo aysan gaarin adeega bulshada adeega dawladnimada aysan gaarin waxaan marka aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan u dhiirigelinayaa hay-adda khayriga ay aragsan cid walba ciddii fikradda lahayd iyo intii ka qayb qaadatay hirgelinteeda oo maanta aan aragno miraheedii in 12 gabdhood oo ka kala yimid 12 tuulo oo hoos yimaada gobolka Bari iyo Karkaar runtii waa wax la taaban karo oo cad hooyada waa bulshada laf dhabarkeeda waaye waddankan Soomaaliya markuu burburay wuxuu ku badbaaday lambar 1 waxa ka ahaa waa hooyooyinka hooyo la'aanteed wax socon kara ma jiraan saar ognahay maalin walba waxa u dhinta dayac dhiigbax iyo waxyaabo badan oo la xiriira arrimaha hooyada gabdho badan hooyooyin badan waxaan rajaynayaa Ilaahay ka baryayaa inaan noqotaan in kuwii badbaadin lahaa hooyooyinkaas mar dambana aysan u dhicin in hooyo dayac ay u dhimato ama ay waxyaabo la xiriira waxayna qaban karno oo haddaba koob ka tahay inay u dhimato hooyo waxaan markeena ku dhiirigelinayaa inaad waxa la yiraahdo barayo si fiican uga faa'iideysataan muddada kooban akhris badan iyo waqti badan ay gelisaan praktika si fiican aad u fiirisaan wax walba waqtigina dayacaya ama waqtigina ka hor imaanayaan aad meel iska dhigtaan oo waqtigaas yarka ah lixda bilood ama sanadkaas aad xoog saartaan sidii aad wax u baran lahaydeen waxaan kale aad ugu faraxsanahay macnaheed aad ugu dhiirigelinaya mar labaad mar saddexaadba dadkii dhalinyaradii ama fikraddii ka dambeysay organisation-ka khayriga inuu hirgalo oo maanta mar dalka uu sameeyo waxaan ka codsanayaa marka bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan culimada ismada iyo ganacsatada dhalinyarada inay qayb weyn ka qaataan barnaamijkan khayriga Shucayb Daad Maxamed Sahal Cable TV Boosaaso